waxaan aad iyo aad idinku soo dhoweynayaa fiidiyowkale oo isaguna ku saabsan maalin taariikhda waddanka norway aad iyo aad muhiim ugu ah. maalintaasina waxaa weeyaan 8-da bisha 5aad 1945. 8-da bisha 5aad waxaa loo dabaaldegaa sannad walba maalinta xornimada norway, taasoo loo yaqaano Frigjøringsdagen, maalintaasoo ahayd maalintii ciidamada waddanka Jarmalka ay ku guuldaraysteen dagaalkii labaad ee adduunka, kaasuu soconayay intii u dhexaysay 1940 ilaa 1945. waxaa kaloo maalintan iyadana la xusaa askartii ka qayb gashay dagaalkii labaad ee adduunka, taas oo iyadana loo yaqaano Veteran Dagen. kadib dagaalkii labaad ee adduunku markuu bilaabmay 1939, waxay Norway go'aansatay inay dhexdhexaad noqoto oo aanay dhinacnaba raacin dagaalka, balse 9-kii bishii 4aad 1940 waxaa dhacay in ciidamada Jarmalku ay soo weerareen oo kale waddanka Norway, halkaasna uu boqorkii Norway Kong Haakon iyo dowladdii Norwayba ay diideen oo kale inay isu dhiibaan ciidamada Jarmalka, balse 2 bilood kadib waxaa dhacday in ciidamada Jarmalku ay gacanta ku dhigeen waddanka Norway. taasina waxay kaliftay in boqorkii Norway Kong Haakon iyo dowladdiiba ay u qaxaan oo kale waddanka Ingiriiska, halkaasna ay ka wadeen halgankoodii. weerarkaas kadib, ciidamada Jarmalku si dhib yar ayay Norway ku qabsadeen marka laga reebo hal doon oo ciidamada Jarmalku lahaayeen oo la odhan jiray Blücher, taasoo kadib markii lagu toogtay meel aan cusla wax badan ka fogeyn 9-kii bishii 4aad 1940. ugudajirkii dagaalkii labaad ee adduunka waxaa Norway maamulayay nin la odhan jiray Yusef Torboven, kaasoo taageerana ka helayay ciidamada sirdoonka ee loo yaqaano Gestapo. xilligaas waxaa iyana la mamnuucay xisbiyada siyaasadda oo dhan ee waddanka Norway, halka xisbiga keliya ee la ogolaa in uu jiro tusaale ahaan oo kale la odhan jiray National Samling, kaasuu hogaamiye u ahaa nin la odhan jiray Vidun Quisling. macnaha xisbigaasina macnaha wuxuu taageersanaay oo kale macnaha dowladda naatsiga ee macnaha waddanka Jarmalka. macnaha haddan waxaynu eegaynaay oo kale macnaha halhays ama kelmad oo kale macnaha tixgalay xilligii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, taas oo ah Kongensnay. macnaha halqabsigaasina badanaa waxaa la sheegaa in uu ku yimi 2 sheeko ama 2 dhacdo oo kale. dhacdada koowaadna ay tusaale ahaan oo kale ay tahay in 10-kii bishii 4aad 1940 uu macnaha boqorka Norway Kong Haakon uu la kulmayo nin ka socda dowladda Jarmalka oo kale, kadibna macnaha lagu xujeynayo in uu u magacaabo Vidun Quisling ra-iisul wasaare, macnaha boqorkuna diidayo oo kale. sababta uu diidayaana waxay ahayd oo kale in uu Quisling uu raacsanaay oo kale ciidamada Jarmalka ama Nazi oo kale, oo aanu nin daacada ahayn, sidaasna uu boqorku uu ku diidayo in uu ninkaas uu xilka u magacaabo. dhacdada labaadna waxaa la yidhaahdaa waxay ku timi oo kale xilligu uu boqorka Norway iyo dowladda Norwayba ay ku sugnaayeen magaalada London oo kale ama waddanka Ingiriiska, in iyagana dad badan oo siyaasiyiini ay ka codsadeen oo kale inay xilka ka degaan oo kale, kadibna uu boqorku uu iyadana arrinkaas uu diidayo. macnaha waxaa la sheegaa inuu labadaasba uu ku yimi dokumentiga dhinaca midigta kaaga muuqda oo kale. macnaha waxaa la qoray oo kale dhacdada koowaad ee 10-kii bishii 4aad 1940, taasoo nimankii wasiirada ahaa iyo boqorkuba ay macnaha saxeexayaan oo kale in ay la kulmeen oo kale ninkaas ay soo dirsatay waddanka Jarmalka oo kale, oo ayna diidayaan codsigiisii ahaa in uu Quisling uu u magacaabo ra-iisul wasaaraha. kelmadda ugu dambeysa oo abdisaare la yidhaha halka hoose kaaga muuqata, iyaduna waxaa laga wadaay oo kale markuu qof xil ka dego oo kale sida qofka boqorka ah oo kale ayaa loo isticmaala. haddaba waxaad ogaataa tusaale ahaan oo kale qabsiga uu waddanka Jarmalka uu qabsaday Norway waxaa ka soo horjeeday dad fara badan, taasina waxay suuro gelisay in dad rayid ah iyo dad jabhadiiba ay la dagaalamayeen oo kale macnaha ciidamada Jarmalka. xornimada waddanka Norway waxay bilaabmantay kadib markii ciidamada Soviyeetku ay soo galeen bariga Finnmark 1944, halka ciidamada Jarmalkuna ay burburiyeen intii ka hadhay Finnmark iyo waqooyiga Tromsøba, halkaasoo dadkii deganaana macnaha qasab loogu rarayo oo kale dhinaca koonfurta waddanka Norway, maadaama ay meel ay degaan oo kale macnaha aanay haysanin. waxay qoyska boqortooyadu macnaha ku soo laabteen waddanka Norway 7-dii bishii 6aad 1945, kadib markay deganaayeen magaalada London muddo 5 sano ah.
kuwaas oo si fiican loogu soo dhaweynayo macnaha markay yimaadeen, maadaama macnaha ay shan sano ay macnaha bannaanka ay ku maqnaayeen oo kale. Sida sawirka kaaga muuqato oo kale, dhinaca bidixda oo kale waxaad ka arkaysaa oo kale Håkon isagoo ah boqorka Norway hadda haysta awowgii, halka dhinaca midigta oo kale ninka isaguna ku sawiran koofiyadda sitaana uu yahay Kong Olav, oo isaguna ah macnaha Kong Harald, macnaha boqorka Norway hadda haysta aabihii. Boqorka Norway hadda haystaana macnaha waa wiilka yar ee dhexda ku jira isaguna ee calanka sita. Kugda jirkii dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa jiray in dad badan oo Norwegianihi ay la shaqaynayeen ama ay taageerayeenba ciidamada Jarmalka, kuwaas oo maxkamad la soo taagay markii dagaalkii dhammaaday. Macnaha maxkamaddaasna waxaa loo yaqaanay Lamsvik Obiora. Waxaa tusaale ahaan oo kale dil toogasho lagu xukumay nin la odhan jiray Henry Rinam, macnaha kaasoo sirdoon ahaa oo una shaqaynayay macnaha dowladda Jarmalka oo kale, kaasoo lagu eedeeyey in uu dad badan oo kale uu jirdilay, dad badanna uu laayay, lana soo qabtay oo kale isagoo doonaya inuu waddanka Sweden uu u baxsado oo kale. Waxaa kaloo isagana la dilay nin kale oo siyaasi ah oo la odhan jiray Vigdun Quisling, kaasoo haystay xisbigii aynu soo sheegi jirnay ee la odhan jiray National Samlinka, kaasoo isaguna macnaha taageerayay ciidamada macnaha Jarmalka oo kale, maadaama ay doonayeen oo kale ra-iisul wasaarena inuu Norway uu ka noqdo markii ay xukunka ay gacanta ku dhigeen. Macnaha labadaa nin oo kale macnaha dil toogasho ayaa lagu xukumay, halka dad badan oo kale iyagana la laayay oo kale qaarkoodna xabsi lagu xukumay. Waxaa kaloo jirtay kugda jirkii dagaalkii labaad ee adduunka inay dumar badani ay xidhiir la sameeyeen askartii Jarmalka, halka qaarna ay caruur ay macnaha u dhaleen oo kale, taasina ay macnaha dumarkii ay dhibaato ay ku keentay oo kale markii uu dagaalkii dhammaaday, dumarkiina macnaha si xun loola dhaqmay oo kale, halka qaarkood xirooyin lagu xidhay oo kale, qaarkoodna tusaale ahaan oo kale macnaha timaha lagaga xiiray meel dadka oo dhammi ay daawanayaan, halka qaar kalena macnaha sharciyadii lagala noqday ama baasaboorkoodii lagala noqday. Macnaha arintaa dirteed dhibaatada ay dumarka ku keentay waxaa jirtay in dhowaan ra-iisul wasaaraha waddanka Norway uu ay macnaha ay raaligelin ka bixisay, taasoo ahayd 17-kii bishii tobnaad 2018-kii, macnaha xilli dhow ayay ahayd oo kale, dumarkaana qaarkood macnaha sharcigoodii loo celiyey oo ay dib ka noqdeen oo kale macnaha Norwegian, maadaama intaasoo ay sano ay macnaha ay dhalashadoodii ay ka maqnayd xiriirka ay nimankaas la sameeyeen dartood. Haddii aad u baahato tixraac dheeraada oo ku saabsan dagaalkii labaad ee adduunka, macnaha waxaad daawan kartaa filimadan iyo taxanahan soo socda ee aan macnaha kula wadaagi doono oo kale. Filimka ugu horeeya oo kale waxaa la yidhaahdaa Marcus Manus, macnaha wuxuuna ku saabsan yahay oo kale nin askari ah oo kale oo macnaha ku jiray dagaalkii labaad ee adduunka oo macnaha Norwegian ah. Macnaha filimkaasi markaa wuxuu ku tusayaa oo kale siyaabihii uu dagaalku ugu jiray iyo waxyaabahaas, macnaha waana filim aad iyo aad u xiiso badan haddii aad doonayso in aad daawato. Taxanaha labaad oo kale waxaa la yidhaahdaa Kampen om Tungvannet, wuxuuna ku saabsan yahay in dowladda Jarmalku ay qabsatay warshad ku taalla Vemork Rukan oo ay leedahay oo kale Norsk Hydro, kuwaasoo rabay tusaale ahaan oo kale in biyaha culus ee warshadaasi ay samayso oo kale ay ka sameeyaan nugniyer, macnaha waagaas macnaha waa tiyori la aaminsanaayo oo kale in biyaha culus laga samayn karo nugniyer, laakiin markii dambe waxaa gadaal laga ogaaday in aanay macnaha macquul ahayn. Kadibna wuxuu ku tusayaa filinka oo kale niman jabhada oo doonaya in ay warshada qarxiyaan oo kale si aanay ugu suuragelin macnaha dowladda Jarmalka inay hubkaas ay sameeyaan. Saasaji waa taxano aad iyo aad u xiiso badan, linkiga xagga hoose kaaga tegaya wuxuu ku jiraa NRCO, saasajigeed isagana waa daawan kartaa. Filinka kale aan kula wadaagayo wax kale waxaa la yidhaahdaa Tultimaum, macnaha wuxuuna ku saabsan yahay oo kale in 12 nin oo jabhadihi ay macnaha israacayaan oo kale kadibna intay doon ay ka haystaan, doontaasna ay ku jiraan waxyaabo qarxa oo ayna doonayaan ciidamada Jarmalka in ay weeraraan, kadibna macnaha la kashifayo oo la sheegayo oo kale ciidamadiina ay nimankii qabanayaan, kadibna 12 la dilayo halka ninkii 12-aadna uu ka baxsanayo ciidamadii Jarmalka. Macnaha filmku marka wuxuu ku tusayaa ninkaasi dhibaatada uu maray si uu uga baxsado ciidamada Jarmalka iyo ilaa iyo xad sidii uu ku baxsaday oo kale, isaguna waa filin aad iyo aad u xiiso badan oo aad isagana aad macnaha aad daawan karto.
filinka ugu dambeeya isagana waxaa la yidhaha Kongens Nai, waxaana loogu magac daray dhacdadii aynu kor ku soo xusi jirnay oo kale, kaasoo ku tusaya tusaale ahaan oo kale boqorka Norway markuu la kulmayo macnaha ninka Jarmalka ah ee doonaya in uu Quisling u magacaabo oo kale ra-iisul wasaarnimada, iyo macnaha markuu diidayo oo kale. Wuxuu kaloo ku tusaya tusaale ahaan oo kale doontii aynu xusi jirnay oo kale ee Blicher la odhan jiray markii la tooganayo oo kale, iyo weliba macnaha boqorka Norway iyo nimanka kale siyaasiyiinta ee Norway baxsigii ay doonayeen in ay ciidamada Jarmalka iyagana ay ka baxsadaan. Isaguna waa filin ilaa iyo xad xiiso badan oo kale oo waxyaabihii aynu hadda soo guud marnay oo kale macnaha ku tusinayo oo kale. Fiidiyowgiina intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. waxaan rajaynayaa inaad si fiican aad u fahantay dabaaldega 8-da bisha 5-aad iyo taariikhdeedaba. filimada iyo taxanaha hoos ayaan kugu qorayaa linkigooda oo kale haddii aad rabto inaad ku dhufato oo kale oo aad u aragto. ha iloobin oo kale fiidiyoga inaad sheergarayso, like inaad ku dhufato, ra'yigaagana aad hoos iigu dhaafto. intan fiidiyo kale isku arkaynana waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. macasalaama.